Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku saabsan formulooyinka sida noo la siiyo bedela, sida number xaraf kale ku bedela, sida ugu bedeli karno. Marka waxaa laga wadaa haddii la siiyo a waxay la mid tahay labo by ra, waa inaan u bedelno ra waxay la mid tahay inaan helno waaye. Marka hadda a waxay la mid tahay labo by ra ay u qoran tahay, marka waxaa nalaga rabaa inaan ka dhigno ra waxay la mid tahay sa. Marka waxaan sameynaynaa inaan xasuusano waxaan tirooyinkan qoran ku dar ama ka goy midna ma u dhexeyso, marka waa isku dhufsan yihiin, marka qeybisa ma jiro. Marka haddii isku dhufasho jirto waa loo qeybinaa. Marka waxaan sameynaynaa su-aashan soo qorana mar labaad, a waxay la mid tahay labo by ra, marka ra kaligeed inaan geeskan ku hayaa layga rabaa. Marka waxaan sameynaa dhinacan waxaan u qeybinaa labo by dhinacanna, sidoo kale waxaan u qeybinaa labo by, maxaa yeelay ku dhufsho markay tahay u qeybisay ku baxee, marka labadan isku mid waaye, marka waa isku baxayaan. Marka jawaabtu waxay noqonee a loo qeybiyey labo by la mid ah ra. Marka markan soo nala siiyo saana u sameyneynaa. Marka waxaan fiirineynaa haddii inta ku dartahay waa ka goyneynaa, haddii ka goy tahayna waa ku dareynaa si aan isugu baabi'ino, ama ku dhufasho hadday tahay sida su-aasheena maanta waa isu qeybineynaa. Tusaale kale, haddii nala siiyo a waxay la mid tahay by da, marka waxaa nalaga rabaa inaan u qorno da waxay la mid tahay. Marka waxaan sameyneynaa su-aasha soo qoraneynaa a waxay la mid tahay by da, marka da marka inaan haysano marka nalaga rabo dhinacan, waxaan sameyneynaa by aan u qeybineynaa, intana waxaan u qeybineynaa by by iyo by waa isku baxayaan. Marka markii laba isla eg la isu qeybiyo hal waaye. Marka jawaabtu waxay noqonee a oo loo qeybiyey by ayaa waxaa la mid ah da. Tusaale kale, haddii nala siiyo p waxay la mid tahay laba la oo lagu daray laba wa, oo na la yiraahdo inaan sameyno waaye wa waxay la mid tahay inaan helno. Marka waxaan sameyneynaa su-aashan soo guursaneynaa mar labaad, ba waxay la mid tahay p waxay la mid tahay laba la oo lagu daray laba wa. Marka ugu horreysa waxaan sameyneynaa, maadaama ku dar tahay dhinacaan waxaan ka goyneynaa laba la. Marka ugu horreysa ba-daanna sidoo kale waxaan ka goyneynaa laba la. Marka waxaan dhinacaan ku sameyneynaa dhinacaan ku sameyno waaye. Marka waxay noqonee ba oo laga jaray laba la, kani kan waa isku baxayaan, waxay la mid tahay laba wa. Marka waxaan sameyneynaa laba aan u qeybineynaa dhinacaan, dhinacaanna sidoo kale waxaan u qeybineynaa labo, waxay noqonee ba oo laga jaray laba la oo loo qeybiyey labo waxay la mid tahay wa. Marka laba laba waa isku baxayaan. Marka tan haddaa rabto waa fududeyn kartaa, waxaan u qori karnaa ba oo loo qeybiyey labo oo laga jaray laba la oo loo qeybiyey labo. Marka kani kan waa isku baxayaan, waxay la mid tahay wa. Marka waxay noqonee ba loo qeybiyey labo oo laga jaray la, ama intaa ku sini kartaa. Marka tan okay waaye. Marka tusaale kale, haddii nala siiyo oo nala yiraahdo v waxay la mid tahay
la wa ha on la yiraahdo uqra in ha maxaa la mid tahay waxaana laga rabaa inaa helno ha maxaa la mid naqane marka su'aashan soo guursaneena vi waxaa la mid tahay la wa ha maadaama ha laga rabo marka inta waa ku dhufshaa taalo waxaan sameyneynaa la wa aan u qaybineynaa dhinacan waxaan u qaybineynaa la wa marka la wa ay la wa isku baxayaan marka waxay naqaneeha waxay la mid tahay v oo loo qaybiyey la wa tusaale kale haddiina la siiyo a waxay la mid tahay ba-ha oo loo qaybiyey labo oo na la yiraahdo ba maxay la mid tahay marka waxaan sameyneynaa su-aashiina soo guursaneynaa a waxay la mid tahay ba-ha oo loo qaybiyey labo marka ugu horeysa qaybisha ayaala labadan marka intan labaan ku dhufaneynaa dhinacaanne labaan ku dhufaneynaa marka labadan iyo labadan isku baxayaan marka waxay naqanee laba a waxay la mid tahay ba ha marka waxaan rabnaa inaan helno ba kaligeeda marka inta ha aan u qaybineynaa intane ha aan u qaybineynaa marka ha iyo ha isku baxayaan marka waxay naqanee ba waxay la mid tahay laba a oo loo qaybiyey ha marka markina la sii formulooyinkan iskuba bedela marka fudeed waaye mar walba xafiirsane su-aasha si ay u qoran tahay haddii qaybis yaalo qaybiska nambarka qaybiska waa ku dhufanee haddii ku dartaa waa ka goynee hadday u qaybi tahayna waa ku dhufanee marka mar walba su-aasha marka fudeed waaye waa la sameyn karaa casharkeena maanta intaasuu ku egyahay haddii aad jeclaysateen insha allah subscribe si aad ula socotaan casharadeena soo socda hadduu ilaahay yiraaho assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.